mudanayaal iyo marwooyin ku soo dhawaada cashirkii 11-aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Cashirkan waxaan ku baranaynaa laba app oo aad iyo aad u faa'iido badan Windows 10-ka ku timaada. Appka koowaadi waa My People. Haddaan meeshaan ku dhufato, People app ayaa la yiraahdaa. Appkan wuxuu kuu ogolyahay emailkaaga, contactiska kugu jira ama dadka kugu jira oo dhan inuu meeshaan kugu soo safo si aad qof u wacdo. Qof aad email ugu dirto, marka hadaad tiraahdo find and bin contact dad ehel, waxaad dhahaysaa people appka ii fur, waxaad leedahay import contact. Contactiga xayanka keenaa uu ku leeyahay, waxaad dhihi kartaa emailkii ka soo qaad oo outlook ah. Outlook-gaaga contact haddaysa kugu jirin badan, waxaad samayn kartaa inaad contactiga xataa ka soo qaadi karto Google-kaaga. Hadda Google-kayga waxaa ku jira contact badan. Google-kayga oo kale hadda taga, waxaan leeyahay Maxamed Ruuf. Gmail-kayga waxaa ku jira contacts tiro badan, marka waxaan leeyahay Gmail-kayga ka soo qaad contactiga iigu jira oo dhan. Gmail-kayga taga waxaan leeyahay next, waxay weydiinaa password-kayga, password-kaygan ku qoraa. Password-kayga ku qoraa next ayaan iri, waxa uu samayn doonaa fiiri contacts-ka iigu jira Gmail-kayga oo dhan ayaa wuxuu ii soo gelinaa My People app. Hoosan aadaa waxaan leeyahay allow, waxaan meeshaan ku samaynaa fiiri contacts-kayga oo dhan ayaa uu iigu soo daray. Sidan waxa dhacaya fiiri marka email-kayga dadkii ku jira oo dhan ayaa iigu soo daray. Dadkan oo dhan waa dadka iigu jiray email-kayga. Marka hadaan qof ku dhufto, qofku waxa ii soo baxaya magaciisa, lambarkiisa, iyo inaan ka wici karo Skype waa noo soo socdaa wuxuu yahay, iyo qof walba magaciisa. Marka saa u jeediin, aad iyo aad ayaa kuu anfacaya. Waa sida adigoo isticmaalayo kale buugga lagu kaydsado dadka magacyadooda iyo lambaradooda kale. Contacts-kaygii dhan, dadkii iigu jiro dhan Gmail-kayga ayaa ii soo wada safa. Marka saa u jeediin, dadkaani waa dadka iigu jira Gmail-kayga, haddana waxaan soo gashtay My People app. Marka hadaad haysato email aad waqti badan isticmaalaysay, dadka kugu jira waad ku soo darsan kartaa My People app. Meeshaas yartaa oo labada madaxa waaye, People app ayaa la yiraahdaa, halkaanu kuu soo galaa marka. Marka hadaan xiro oon hadda ku dhufto oo aan dhaho find people, fiiri marka dadkaygii dhan waaye, u fiirso waa lambaradii iigu jiro dhan iyo emailadii iyo magacyadii iigu jiray Gmail-kayga meeshaan ii soo wada galay. Saas waa sida loo isticmaalo My People app. Waxaa jira app kaloo dadka kugu jira kombiyuutarkaaga ama dadka isticmaala appkaas aad ka dhex wici karto oo loo yaqaano Skype. Appkaas waxaa laga heli karaa start, waxaa tagay S hoos u jira, waa ka Skype aa la yiraahdaa. S Skype aa tagay. Haddaad fiiriso Skype-kaaga markaa ku dhufato aad dhahdo next, your contact always sync. Okay. Marka wuxuu tijaabinaa Skype-ka markaad ku dhufato next, makrofoonkaagu tijaabinaa. Hadda makrofoonkayga waa aniga hadlaya, haddaan hadda aamuso waa istaagay, haddaan hadahdana oo socday. Okay aan leeyahay. Marka wuxuu isku dayay inuu kaameradeeda xataa helo si aan videoya uga dhex waco. Okay aan leeyahay, wax walba isticmaal. Marka haddaad u fiirsato, Skype waa barnaamij kuu ogol inaad dadka ka dhex wacdo. Aniga Skype umaan ogolaan inaan login dhaho. Skype si automatiga ayaa waxaa loogu daray emailkayga oo ah hurbadiot@outlook.com. Marka waxaan samayn karaa inaan telefoonna ka wacdo iyo inaan contacts-kayga ku ogaado. Magacaygiina waa kanaa. Calaamada cagaarkaana waxay sheegay inaan hay online. Marka Skype waa barnaamij sida WhatsApp oo kale dadka laga wici karo, waliba dad badan la isku xirxiri karo, videona aad ku wici karto qofka, haddaa rabtana aad ku wici karto cod. Marka haddii aan ku dhufto call, waxa uu ka soo qaadanayaa dadka iigu jira My People oo dhan. Marka My People appkaanu iyo Skype oo isla shaqeeyaan, maxaa yeelay contacts-kaygii dhan ayay ku soo darsadeen meeshaan. Marka qofkii aan rabo ayaan hadda inta ku dhufto ayaan wici karaa. Hadda qofkaan oo kale haddaan rabo inaan waco, waxaan leeyahay call. Mujeedaa qofkii isku daya inuu waco. Marka Skype ku waa barnaamij aad iyo aad u awood badan, kuu ogol inaad maqal iyo muuqaalba inaad qofka uga wici karto asaga dhexdiisa. Sidaasaa loo isticmaalaa My People app iyo Skype app. Labadaas appi aad iyo aad ayay idin anfacayaan, video iyo cod labadaba dadka waa ka dhex wici kartaa.